السلام الله عليكم أمة الصومالية ميلك صدافة دوير كشوكتان سود وهذا سود وهذا سود وهذا ور دك دك أو هذا يقصو قارة يأتي ده هوري قبل كسول قارهن قبل بيت طبعا إلى يو ظهور دي مركي لقصو بع إلى يه هذا دجال طبعا أيه كسر ده دنك قبل بيت دجال كاس أو دحيا كل هذا أرجوفية أمريكا جي سد الساعة لأن يعيد ماذا حقدر الكارير خاتمه دجال كأول يسكو أديك سنة يهوب كنوع يد يسكل دوان يدو أمر يدو لقصو صاري دور يتمن بفايس أو طبعا ay antiidi aageeda ka qoteen ayaa hadda waxa loo sii baacsanaya dhanka igoori ayaa hadda loo sii wada argagixisada urgufiyada ah ee halka ku dhumaaleysanayay dagaalka horta intii looga dilay 100 dhimasho iyo 100 ka dhan maxbuus ayaa laga qabtay dagaalkuna hadda ayuu sii adkaaday naar naar noqday oo xabadu hadda ayay kululaatay dagaalka ayaa faraha la iskala gubtay hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada reer qaatiba waxa qasaar soo gaaray hal askari oo dhimasho iyo dhowr dhaawaca laakiin qasaaraha dhaabta ah ee dagaalka ilaa hadda lama ogaan karo intii hore maahan 100 ka dhimashada ah iyo 100 ka tokay soo dhiibay dagaalka ayaa hadda waxa uu ku sii fidaya tulooyin aaga galbeed ee dabcan waxaan ka wada aaga galbeed 70 km meel u jirta laascaanood ayaa hadda ka bacdi lagu dagaalamayaan iyadoo lagu jiro banka carafa xujaaj ay taagan yihiin ayay isaaq weerar soo qaadeen kooxda argagixisada ama rajiimka muuse juudaan waa diin laawayaal iimaan laawayaal iyagoo 10kii iyadoo lagu jiro banki carafa maanta ay xujaaj taagan yihiin ayay dagaal soo qaadeen bal beenta ay sheegayaan qodhin xirixinta ila daawara waxa ay leeyihiin ama ay ku goodinayaan marka ay dagaal soo qaadaan isla markiiba way beeninayaan qofka munaafaqaana maxaa lagu gartaa waxa uu ku hadlay waa been waxa uu sheegay waa been beentaada horena runtaada dambe ayay u daran tahay qoladan urgufyada isaaq laan tan iyo lixda bilood ee la istilay waxay lahayn anakana la soo weeraray lixda bilood ee la istilay anakana la soo weeraray ilaa iyo haddana iyagoo ba weerarka ah ciidamada reer qaatumo mar kasta iyo waqti kasta waxa ay taagan yihiin annagu difaac baan unahay difaacu nafsi baan unahay ilaahayna garabkayga waa ku jira ilaahay baana mar kasta garabkayga ah mar kasta waxa ay soo qaadeen 2022 ilaa hadda oo ah 2023 waxa ay soo qaadeen 94 weerar 94 ta weerar way jabeen labadii ugu dambeeyay waa saddexdii ugu dambeeyay ama afartii ugu dambeeyay ilaa dar hadda 23 bisha ilaa hadda ay ahayd intaasoo dhan weerar bay soo qaadeen weerar allaala weerarkay soo qaadaan baray dhulka ku dhuftaan qofku markuu dulmi ku socdo oo dulmi doonayo inuu ummad dhan ku dulmiyo ilaahay garabkiisa waa ka baxaa wallahi billahi tallaahi ilaahay garabkiisa waa ka baxaya muuse juudaan iyo urgufyada la jooga ama dabcan hadda barisaaraya way ku dhamaan doonaan waxaa jira saaka baabuur baabuur ka soo baxday dhowr iyo toban baabuur ah oo ciidamo urgufiya waday bal urgufiyada waxaan ka wadaa dabcan ciidamo Soomaaliland gaariyad bal fiiri mucjisooyinka ilaahay iyo dagaalka mucjisooyin ku leeyahay bal xiniga dhadhansiinaya marka ay yiroowa soo dhaafeen ay beer u soo dhow yihiin oo dabcan caynaba wax yar u jiraan lix gaari baa gadoobay lixdii gaari waxaa ku dhintay ugu yaraan 280 askari oo ciyaal ah baa qoortu ka gooday minaha dhimasho noqday intaa in ka badana dhaawac bay noqdeen okay way soo socdeen caynaba yimaada caynaba markay soo dhaafeen oog marayeen bay haddana isdheen guumays aada gaari allaala gaarigi soo bax baasuuka lagu dhuftay ugu yaraan 280 iyo 280 dhaawaca soomaa mar allaala markay guumays soo galeen ay dhaheen guumays iyagoori sii dhaafa kooxaha jamaahiirta ayaa dabka saaray dabka markii la saaray halkaas waxaa ku geeriyooday dad aan la qiyaasi karin nimankani waa qaris kaxoor maanta keliya dadka ka dhintay 1000 waa gaarayaan 1000 inay ka badnaadaan baaba laga yaabaa reerkani miyayna caqli lahayn reerkani miyay waalan yihiin waa maxay dabka unbay isku gurayaan naar naar un weeye warilmaada reyaalo isaaqow taan dambi baa adnaga xataan igu gelinaysaan ileen dhiiggiin waaba noo xalaal oo daalimiin baatiin daalimiin dhashay oo dhulka iyo ku soo duulay dhiiggiin wallahi waa noo xalaal dhiiggiin wallahi waa noo xalaal anu waxaan u arkaa muuse weli ku soo daabulaya maleeshiyaad maleeshiyaadkaasi muuse caruurtana soo daabulaysi inadeerow caruurtan la hadh caruurtan wax la hadh oo xoogaa dabka wada saaray dhubaante horta dhubaante aan kaaga warrabo ila daawara blood
أركان بابور حمول عيدا مدى أو عيدا موضا بابور تنغار واقع دوفين أو لو بغل استيتان دالن يراء أبا كون نفواي لو بغل استيتان كالانا واداوع كوي كالانا مركي قومي سوغلين بالاو دقرهي سركالي دور سيوين لو يغاني أي الحقيقة دمشي ديسا dabcan hadda waxa la soo sheegaya saraakiil oo dhowr ah ila sagaal sarkaal oo ciidanka maanta hoggaaminayay oo dhamaantood ha Soomaado iyo Axmed Faarax bay ahaayeen oo xabar jicla oo dhamaan ciidamada shabshuutarada ay toogteen waliba sarkaal si gaar ah ina kaahin ay walaal u ahaayeen ayaa isna dagaalka lagu dilay mina reerkani waxay wadaan nooc min aljinni bay wadaan xayda jicli beerka jicli bay wadaan ilmaada reyalo haddii saan ku sii socotaan isaaq waa la weyn doona isaaq wax la dhaw xataa dunida waa laga taatiri doona dhulkiina aan ka qaadan doona dagaalka yar dagaalka joojiye aan waxaan ma aha joojinina let's continue for fight bal waxaad naga heshaan rubaanta waxaad ka heshaa waxba ka siinina rubaanta maxaad mooday horta horta rubaanta maxaa moodeen in halkii ay sarkaal saaxiibkii xudhay iyagaana soo doontay wixii soo gaaray dambi kubalihii waa runtii de wixii soo gaaray anuu dambi kubalihii wixii soo gaaray dambi kubalihii ii door dabacayoon ii door wagaash walla ii doora wallahi ana ilaahay hadda waxaan la yaabanahay aruurtan yar yar ee dabka lagu gurayo ilaahay hadda qofii aan ka qiroonaynin I don't know or head aqli miyaadan lahayn maanta kaliya dhalinyarada isaaq ah ee dabka la saaray tiri xadi male wariyaa waalid hooyo aabe oo iidoor baa la hadlaya awlaadada haddaan nacday إلهي أولاد إلهي بأولاد ساحل عفنات قبتل ويديستا أولاد هذا حداد نعضي بعد معناها ربتين الانتان دي مقفة أدر أما أدوك دير لكن موسى تشودان هاو سور دي موسى تشودان ميش أو وحكو صوضو يحاس باتشوغا يحاس وربانتا نمان ربانتا باتشوغا هرتيا نمان كاس وح الله لوحا أكوين توي لغيا وح الله لوحا لوكين ولا لغيا ما أنت كلية دليل هذا إساق دمطي إنا لله وإنا إليه راجعون أنا واقف من دليل الصومالية ويا إسلام أه وطبعا دي فاميلي أم بابا الصومالية ودم بس كه وان فاميلي لكن إلى أي حد أنا وحان ليا بنا مع عقلي وقل إلى أي والدين تا يدور مي واليهين من عسيم با مع عقلي عقلي كوسيهين dabkii un bay ku sii wadaan lix bilood inta ka dhimatay walaal inaan malaysan karin ilaahay hadana way ku sii wadaan wariyareen idoro idoro saar isku dhaama idoro idoro saar isku dhaama idoro idoro saar idoro saar isku dhaama maanta kaliya bal fiiriyo ilmaada reyaalo degdeg sagaal waarad iyo shan ambalaas oo meed ah dhaawac ayaa wadada hadda la geeyay oo iyo caynaba sagaal lix waarad iyo shan ambalaas subhanallah waaradka kaliya intuu qaada ma taqaana uu yaraan waaradku 2300 oo ciidan ah buu qaadaa waa lix waarad iyo shan ambalaas bay hadda meed oog la geeyay subhanallah waa lix waarad iyo shan ambalaas oo meed ah dhaawac ayaa hadda waxaa la geeyay oog yacaynaba waana caruurtii muuse bixisaakeen muuse bixiyo inkaari kugu dhacday inkaari kugu dhacday ilaahay calaamad degdega maalinkii carafaa lagu jiro ilaahay calaamad degdega kaaifi ilaahay calaamad degdeg aamiin u soo qora lix waaraad iyo shan ambalaasoo meedia dhaawaca oog yacaynaba la geeyay waa maanta kaliya wariyaarahen wariyaa isaaqow saan waad ku dhammaanaysaan caruurtiina iyo wax alla wallaahi caruurtiina way saan way ku dhammaanaysaan ilmaada reyaalo caruurta haddaad nacdeen dee magafo u geeyo dil ku dhaha laakiin muuse ha u soo dhiibinin muuse meeshuu ku waro waa meel aan waa la aadaa mahana lagama soo noqdo laascaanood waa la aadaa laakiin lagama soo noqdo laascaanood waxa ay tahay bermuuda ma maqashay laascaanood waa bermuudo kale laascaanood haddii aad tagtid oo sarkaal tahay hawada lagugu cunaya ma soo noqonaysid tacsiyada un baa la sheegay hadhuba inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa dhintay
لاس آنود و هویگا دیمشده ای دورک مرکان وحان کو ارلا و سچودانو کلی واد سعطای کلی اندب حیال لید های سوود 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 کلی آنو ایسا قردن اینا گومیان روی سوود و حلالو حیزی سوود قرن بالغا بدي هداد كوري هوس اوي ويد موسيقودان دلنيرو آن آقون اولهاين غوباها دغال کا او دبعان كنا عاقن ان عيدن کا لاقورو او دبعان ايو عيدن کا دغال واسي ديدي تمنچير شنية تمنچير لحي تمنچير افري تمنچير دلنيرا ايو قريو اسو ديوي كبا اسو قليي حبادو مركي كولاتان ايغا عرارا يبا كابوحان لايا موسيقودانو كمان بيبي صوصع وحاديسي سودة وحاديسي سودة نينا تاكتي نينا تمرتي نينا تاكتي وحالة سودة هلب كمعنو لكن فيوت كي سنة عمنا ورو السوشيال ميديا وافني والله كانوا وحان كلها صوصة صوصة وحادي السود صوصة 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 كمان بيبي أنا وحان كلها موسى تشيلان وصوصة طبعا أسيده أو كله كل عام وأنت بالخير إلى هاي رم سون كنا عيد إلى هاي عيد العيد العافية ما سريعنا عبادة سبحانه هني وقارسيو حلا عيد مبارك ما نمضى صومالد ملك سدافع دير كشوكتان وحي وري كسر كردا برامجي لنا حارة قبل كسول قلادي أرقفية هاي الله عير سنة إن مارين عيد أي سود ولانت طبعا برامجي لنا صوص عدا فافهين ديرات طبعا دقالة دي قد بيجي خسارة هدبتا كحلة أرقفية هو دمان ما أنت حسوا بأن لو جوجي سجل بيت كا قبل كسول iyo faafahin kumbilida fiidiyo dhamaan inta baan sugeynaa insha Allah wariyashid halkaan noogu suganaya noo soo diri doona una cala sheedan ku yale barnaamijka si share gareeya maalin kasta waa lix waraad iyo sagaal ambalaas oo media dhaawaca waa by day waraadku intuu qaada ma taqana waraadku ugu yaraan 400-500 oo nin buu qaada intaasi maalin dheer si jiidanay markaan leena keep going Muuse Chuudano hore u soco naasaha laga garaacaya برامج كنا سي شير غريا قول يا جوانيمو تبكي يدور كوفر حاسيس على عاوشة صوت باي باي